maanta waxaa awoosanban haddaba idin tilmaamaya. intaasu waa taariikhdii dhibaatadii ra-iisul wasaarayaasha soo mareen iyo raggii mas-uulka ka ahaa ee hormuudka ka ahaa ee tusbax afka laga jaray ka dhigay arrinta. marka axmed madoobe iyo cumar cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo cabdiweli caligaas waxay ku yidhaahdeen niman siyaasiyiina oo hawiye ah, war kursiga annagaa leh, ninkaana waa fidaynaaye lala fida, hala la siiyo kursiga ama cumar ama cabdiweli. shirqoolkaasi waa socdaa. wixii ay Soomaali ka yeelayso anigu waa soo gaadhsiiyey. wixii ay Soomaali ka yeelayso hadhowto aniga layguma eedo. waa xogogaalnimo, waa hadal siyaasi ah, waa hadal aan meel fog ka keen, waa xog dhaba. nimanka mucaaradka ah ee u dhashay Muqdisho waxay lagu yidhaahdeen axmed madoobe iyo ninka la yidhaahdo cabdiweli ayaa wada hawsha. maxaad annaga noo sheeganaysaa? waxaan leeyahay baaba gilnoom taali ninkii hindiga ahaa ee maahmaahay wuxuu yidhi baaba gilnoom taali, maalintu maalintii maaha, waqtigu waqtigii maaha, tiradu tiradii maaha, xilligu xilligii maaha. maanta Soomaaliya qabrigii siyaasadday ka soo baxday in dibcin lagu celiyo waxaa doonayaa nimanka u dhashay kablalla ee haddana isu abtiga ah waa axmed madoobe, waa cumar cabdirashiid, waa cabdiweli caligaas. waxaad ka yeelaysaa Soomaaliyay anugu waan idiin sheegay. wabillaahi tawfiiq.